arintaasii waa arin ku saabsan in shacabka Soomaaliyeed ku wargelino dacwadii badda ee laynagu haystay baddeenna ee soo bilaabatay 2014 aynu xareynay dacwadeeda ee maxkamadda cadaaladda dunida ICJ aynu keenay. Arrintaasaan maanta isugu yeedhay saxaafadda inaynu dadweynaha la socodsiino arrimo ka soo cusboonaaday dacwadii badda iyo halka ay marayso. Sidaa ogtihiin, baddeenna oo ka mid ah xuduudaha dastuuriga ah ee dalka sida cirka, dhulka iyo badda, waxaa dacwadii nagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda dariska ah ee Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay. Dacwadii aynu geysanay August 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doona ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiisa 12 February 2021 waxay maxkamadda cadaaladda dunida ICJ xarunteedu tahay Heeg dalka Netherland ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib 15 March 2021, isla markaana aynay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hortagto ayay ka dhigan tahay. Nambarkii koowaadba maya, sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15 March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad hala muddeeyo dhegeysiga dacwadda. August 2014 ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furanay. July 2015 qoraalkii dacwadda ee dhinaceena inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddani tahay baddeennii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015. Waxaa la muddeeyey December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo dib ay u dhacdo Kenya codsatay. Markii hore waaba ka warwareegeen, laakiin markii dambe geysteen, markii dambena dib ay u dhigeen. Sidoo kale 25 June ayaa la muddeeyey 2019, sidaa la wada socoteen. Wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed oo ku jiro xeerarlihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa ayaa dacwadda geeyey Heeg 25 June 2019. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareenadii difaacayay dacwadooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwadooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro, dal dhan oo la sugayay oo yidhi dhammaan qareenadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyeyna waxay idhaahdeen waa na khiyaamayeeno, waxay u shaqaynayeen meelo kale. Waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo. Maxkamaddu waa ka diiday. Gudoomiye kuxigeenkii maxkamadda gabadhu waxay tiri 2 bilood baan idin siiyey. November 4 ilaa 8 ayaa la muddeeyey. Mar labaad ayay soo codsadeen oo idhaahdeen ilaa hadda looyarra maanaan qoranin, maanaan shaqo gelin, kontaraadyo cusub lamaanaan gelin, dacwadiina may daraas karayne, dib loogu dhiga ilaa June 2020. Mar saddexaad ayaa June haddana laysla gaaray iyadoo la diyaar yahay, dib baa loo dhigay, haddana codsi dambe geysteen. Tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15 March 2021. Kiina shalay soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray uu leeyahay ma iman karo, sababtoo ah waxaan nalaga xaday maab noo muhiim ahaa
وأنا ملاين إنه إنا يدك كانوا سهين نك عن تضو يعني وحس كخراف وحام كلو كده ده إنه عجيبة والله يابله شيء كشدة ده حتى يروان يدك ودكان وحيله يهين وحام كم مقلينا ورك إنك سو قاري يسوع علي السياسيين تقار كم يدوا حوي إنا الدولة دوا دولة شرعية كتير نطلق سوال نصيب ترهم تيار أو أيدون يعني لا يهين دين قينو نبع عالمي جاه وحيكون سليسي مركز الدولة دي كل الدولة دي سي سهي سين هذا الدسكو على فارق رئيسات هذا الكاس الدولة ملي معناه دو حوية وعيار لما كوحو دو حيسا أو أي ربان اللي ده تان كوح تان كلا حق ملي الجرام كا كم قناته أما كل جيان ويمان هنا عيار هنا أما إمام بما إنه أو حيدون يان إنا كل الدسكو على فارق رئيان كيس كنا سومالي الدولة كم شرتو هرب وحيد الدولة تشرين سومالي واحد شو جا أرجع حسو يبرع بدل ما أنتنا وحي ربنا يلهذان دلك أنت عليك الدولة ده الشرعية البرلمان ده له حكومة ده له قرصور كله هنا يلهذان دولة دي كمان شفتوا يقول كيف هذه السنة يا هذا الله أنك فيرس لحين والسياسيين تقار أي أقول له جيان أما أقول جورع يان قرن ماذا الصوماليات عدوك هذا الشيء كذي مركان انتي هوري اي نسلوه جين ويسور دافت وحينا هو يكتاح مركا يلاهدا ان دل كمد دولة دي كمد شرطو نبا وحي يلي اسلام تي دير اسكينا ها ان دل اهم مكوه جين ها حدا ندد علوم بيكو درسط انا يددك عمتو سوال يد دولة دي كمد شرطو معنى هذا مركا يلاهدا كينيا وحي تسالة وطاين يدون يسو دل كان دولان كيدي قاونا وحي قلوم موجان ايسا هجان كتوسن دل كا aragtida aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ahay ay dad shacabka Soomaaliyeed sheegaysa damaca qawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti sax ah oo ka timi hoggaan sax ah oo aragti leh arinta dib u dhigista dacwada oo markii la rafraad la rabay in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabar jab ku tahay hadii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo سمعة محكمة The credibility of international justice system وارحجب واردبرجب وارهنتي وحي قيمة دل كتاهي محكمة العدالة دا دونك يدا لغو إيرانيي إما ألو والبا انتو ورغال لصوغ رالا إلا هادو مجل كرو دب نوغو ديقا لو يرهدي بان إيراني حدا وحان أركي يكا حرلالي أولا قاربا نقاد انتي لو يرهدي Every day وامر مرسين وحي أميسيهين وحي أوغيهين واني بطل لحين waxay ogihiin inaynu helayno the never thought may filaynin in Soomaaliya uu daaleedahay qareenadeeda iyo xukuumadeeda iyo dawladdeeda ay ku difaacan karaan cilkooda dhulkooda iyo badooda dawladeenu wa bentood halka dawladda ka jirta iyagu waxay leeyihiin dawlad ma tiidin dawlad ma jirto waxa tiin dal anarki oo fowda ah wa bentood sharciyad baynu haysanaa sharciyadii baarlamaanka aan sii baynu haysanaa kursi banaanaado xil dhibaan ma jiro ilaa wax xil dhibaan kale halkii si yimaado oo la soo doorto kursi raisul wasaaro banaanaado ma jiro ilaa la soo magacaabo kursi madaxweyne oo banaanaado ma jiraan ilaa inta teendo la tago doorasho la qabto dabadeedna la doorto madaxweyne haddana iyagoo dad ujeedooyin gaar ah ka faa'iideysanaya ayay maanta rabaan badeenii iyo dhulkeenii inay ku xalaashadaan dalku dawlad ma leh arabna shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan isku xidnaanta Soomaaliya dawladda kama jirto oo way dhacday iyo maxkamadii adduunka ay anaga noo xukun ama dib noogu dhig sida qoladii chaadka ee Mirogo ay lahaayeen 100 kun oo qof baa naga shaqalo waxaan sugeynaa dawladda cusub ay iman doonta madaxdeedu noo sheegtay inay noo soo celin doonto shaqadii iyo chaadkii waxa soo dhimay waxay muujinaysaa runtii in dalkan sidaan hore u sheegnay dowlad lagu yahay waxaan rabnaa siyaasinta iyo madaxda Soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka in meel looga soo wada jeesto waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno basic dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu aanay aamusan waa maxay waa aamusan siyaasiyiintu marka Kenya la soo qaado maxay waa aamusan marka badda la dhacay la soo qaado maxay waa aamusan marka dalka lagu soo duulo maxay waa aamusan waxaan dooneynaa shacab siyaasiyiin xukuumad
baarlamaan dowlad goboleedyo inaynu iskaashano oo difaaca dalka uga soo wada jeesano. Annagu waa wadaynaa dacwadda badda. Warqadda aan saaka qornayna waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxdeeda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go'an tahay inaan go'aaga haddii lagugu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garbaxdo, aad cadaalad tooto anigaa leh, aad caddaysato. Procedurekii baynu marnay, waanu caddaysanay inaynu inagu leenahay, iyaguna waa ka warwareegayaan. Ma aqaan waxay sugayaan. Waxay sugayaan ay maalin walba dib ugu dhigayaan shacabka Soomaaliyeed ayaan u dayn doonaa su-aasha. Cadaaladii oo la dafirayo waataan ka dagaalamayno, waataanu shacabka Soomaaliyeed ogeysiinayno, waataan hadda saxaafadda ugu yeeray inaanan aqbalin. Warqaddan saaka u qornayna waxay ahayd mar hal mar oo keliya Soomaaliya ma codsan in dib loo dhigo. Iyagu fikir bay qabeen markii 2014 la xareeyey dacwadan, may aaminsaneen Soomaaliya waxbayna ku qabsan karta. Waxay ku doodi jireen, waxay ku yidhaahdeen maxkamadda horteeda, kaalay dalka soo eega, argagixisaa joogta, baarasi baa jooga, dal maaha, waa dad, waa ummad jabtay. Laakiin innagu aqoonteennii iyo haldoorkeennii oo aan ku ammaanayo tiimkeennii sharci yaqaanada ahaa waxaynu muujinay inaynu ka horeyno in badan sharci yaqaanadii, sababta ay marba weeriyeyaan ee marba u leeyihiin waa dhinteen, waa sababtaas. Dowladnimadu waa geedi. Doorashadii oo ay xukuumadda ku talagashay inay qabsoonto, sidii aad ogeyd, waa tii ay isbaarooyinka loo dhigtay. Procedurekiina wuu socdaa, doorashana way dhacaysaa. Laakiin iyagu message-ka ay rabaan waxa weeye in la yidhaahdo Soomaaliya waxaanu ka maqlaynaa codad sheegaya inaan dowladi ka jirin oo ay dowladdeedi dhacday, sidaa daraaddeed aanay istaahilin ama u qalmin ama aanay xaq u lahayn sharciyadeed inay dacwad dalkooda difaacaan. Waa taatankaan. Haddii madaxweynuhu xafiiska isagoo 9-kii ahayd inuu yimaado, 9-kii barka yimaado, 10 shir jaraa'id baa la qabtaa oo la soo saaraa waraaqo, marka dalkii dhammaa la rabo in la qaatana hal qof hadli maayo. Iyagaan u daynayaa su-aasha, garyaqaanadii qof baa dhintay iyo qof baanu erinay iyo qof baanu ka cudurdaaranay iyo dibhana loogu dhigo. Haddaanaan diyaar ahayn waxaan odhan lahay soomaaha dibhana loogu dhigo, hal mar maanaan odhan tiimkii uu dhisan yahay, weliba waa tiim aad looga boqo. Hadda haddaad ka fikirayso tiim hebelba xilka laga qaaday, xilka iyo dadka muwaadiniinta waxay u kala duwan xilka iyo difaaca dalka. Askariga haddii laga casilo inuu hurinta hogaamiyo kama baxo dagaalka. Sidaa daraaddeed tiimkeennu waynoo dhisan yihiin, waxaana rabaa in lagu kalsoonaado tiimkeenna. Tiimkeennuna waa tiimka lagu dhici waayey ee qof waliba ka warwareegaya. Kenya waxay leedahay Soomaaliya dowladdeedu way dhacday, dowladdeennina may dhicine, way shaqaynaysaa. Hadday ogaada shacabka Soomaaliyeed, haddii laydinku yidhaahdo dowlad ma lihidin, waxaa ka dhalanaya in dalkiina sidaa loo qaato. Tan labaad, warqaddan saaka qornay waxa weeye inaan annaga diyaar u nahay inaan dacwadii tagno, inaanu heeg tagno. Tan saddexaad waxa weeye in iyagu shalay warqad qoreenay leeyihiin diyaar ma nihine, waxbaa noo soo socdeena suga, waxaasoo dhan ayaa iska galay. Marka xaggeenna ma waa dhinaca kale ayay siyaasaddu ka socotaa. In badanna waxaan u malaynayaa inay odhan jirteen maxay dowladdu uga hadli weyday arrinta. Maanta waxaa caddaan ah inay dowladdu diyaar u tahay, tiimkeedu u dhisan yahay, intaaba samraysay weliba ilaalinaysay diblomaasiyadda iyo kiiska maxkamadda inaan meel kasta lagaga hadal. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u bayaamino inaan anagu diyaar nahay, inaanu saaka warqad qornay, inaanu rabno inaanu 2-3 isbuuc ka bacdi holan tagno oo aanu tagno heeg, inaanu kiiskeenu inoo diyaarsan yahay. Weliba xeerlaaliya Kenya wuxuu ku dooday haddii 15-ka la qabto March waxay dan u tahay Soomaaliya oo dacwadda helaysa. Akhriya dhammaantiin Daily Nation buu ku qornaa saaka warkiisu oo soo baxay Khamiis saaka, ayuu ku qornaa warka xeerlaaliya guud ee Kenya Kenya. Saasuu leeyahay Soomaaliya feefar u yahay inay hesho dacwadda. Anugu waxaan rabnaa inaynu noqono marka arrimaha qaranka laga hadlayo inaynu one side wada noqono.